in la iscaawiyo waxna la istaraawo sifaha diineedeena nolosha isla markaana waa waajib ina saaran in dadka tabaaleysan wax la taro lana caawiyo sida kuwa xuskoogu maqan yahay iyo kuwa laxaadka wax ka qaba dhalinyaro isxilqaantay oo ka mid ah bulshada reer Soomaaliland oo ka mid ah qurbo joogta iyo kuwa dalka gudihiisa jooga ayaa waxa ay waajib iyo xil iska saareen sidaayo caawin lahaayeen waxna u tari lahaayeen dadka xuskoogu maqan yahay waxaanay kaalmo isugu jirta dhar iyo agab kale gaarsiiyeen isbitaalka dhimirka ee magaalada Hargeysa halkaas oo uu ka gudoomay agaasimaha isbitaalkaasi masuuliyiinta dhalinyaradan ururka ah ee caawimada gaarsiiyey isbitaalka ayaa waxa ka mid ah hadalladoodi gudiyo dibadba waxa laynooga hayaan gabaa isqabsano walaalahayaga dibadu aad iyo aad bay noo soo caawiyeen kuwa guduhuna way na caawiyeen waxaanu jarnay een agaasimay isbitaalka uu nala jooga waxaanu leenahay hal isku daydo een maxaa dadkeena hal loo arxamo aad baan ugu hambalyeynaa wax tarka ay u soo geysteen dadka oo dhimirka qaba ee isbitaalka ku jira ay xanuunsanaya runtii waa dareen muujinaya islaamnimo iyo waaltinimo iyo wadaniyad guud ahaan aad baad mahadsantiin intiini ka soo shaqaysay dibad iyo gudaba horena aan uu soo caawinay maantana aanu sidnaa naartan duruucdan koodharkan markaa dal iyo dibad baanu ka koobannahay waxaan leeyahay ummadda isku timid ee isku keentay lacagtan oo kala jooga dalka iyo dibadda dadaalka aynu ka sii badinno insha allahu tacaala nin walbana halkuu ka soo qaaday ilaahay khayr ha ugu bedelo sidoo kale agaasimaha cisbitaalka ayaa ka mahadnaqay deeqda ay soo gaarsiiyeen dhallinyaradaasi isagoo bulshada kale ee soomaaliland noogu baaqay inay wax soo taraan dadkooga tabaaleysan runtii aad iyo aad baan idiin soo dhoweynayaa gruubkan ama kooxdan gudaha iyo dibaddaba ka kooban ee runtii isku taxallujiyey sida ay u caawiyaan walaalooda dhimirka ka buka ee chief hospital gudaha Hargeysa qaybta dhimirka runtii alaabtani horta la waa alaabaha ugu muhiimsan ee qofka maskaxda ka buka uu u baahan yahay ururinta iyo isku dubaridka hawshan ilaahay miisaanka xasanaadka u saaro sawaabka akhrina ilaahay ugu daro waxaan leeyahay maanta maaha markii koowaad laba saddex afar shan waan idin sugaynaa mar daa cagta na soo geliseen cagta waan ugala jiraysaan mar labaadka waxaan idinka codsanayaa maadaama tiin ururka walaalaha ah ee guda iyo dibadba jooga dhismaa nagu socda sidaad arkaysaan dhismaha laftiisana inaad nagala soo qayb qaadataan oo aynu ummaddeenna jilaasanay maskaxda ka bugta sida kuwa kaleba ay ugu jiraan guryo qurux badan kuwa naweelaan guryo qurux badan